سومالي وادل حرة مدرب بدن بامدح وحن لقي قلنا أي سومالي وار هيستا سومالي لما هيستو سومالي وادل حرة وادل حرة أنا يا لوب بهي هنا لقي مانو وهي أنا عالم بروس تمي لهي أنا يا لوب بهي هنا لقي مانو بدنا ما ده Soomaaliya waxay diyaar u tahay wadan walba oo caalamka inay la jaanqaado oo ay la saaxiibto oo aan nala tilmaamin wadankan la saaxiibi lahayn iyo wadankan la culoobi lahayn taasna anaa ugu horeeya oo leh Soomaaliya waa xor dadkeenu waa xor dalkan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dalka Soomaaliya ka shaqeynaya wadan walba waxaan rabnaa inaan macaamil la sameysano